السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحاجرتي إن مدد دير أي آدنوه الددالو قجرين إني أغادان وحيالها السببا عذرها وأغدر نايين كوا فافا أما وحن هاد دون نقانو infectious diseases سيدة TB, cholera إي وحي لمدا. وحال الشيغا إن مركو ريشارد بيرتون نيمد دولك صومالي دا وليا باي صومالي إسكو حريسة كان عادة يدو مدى أما ملاريا wuxuu qoray in dadkani aaminsan yihiin in qaniyada kaneecadu ay keento xumad halis ah, taas oo ku tilmaamay khuraafaad ay sabab u noqon karto in kaneecada iyo xumadaasiba ay isku xilli bataane aysan wax xidhiid ahay ka dhexayn labadooda. Sannado badan ayay qaadatay in saynisyahanadii iyo doktoradii adduunku ay xidhiid kan sameeyaan oo ay gartaan in malaariyadu ay ka dhalato qaniyada kaneecada. Maxaa haddaba keenay in aqoontan Soomaalida uu ku sheego khuraafaad? In muddo ah waxaa awood badan lahayd saynisyahanada adduunka iyo doktoraduna ay aaminsanaayeen kuna dhaqmayeen in cudurradani ay ka dhashaan hawada oo ay wasakheeyaan maatarka qudhmaya iyo wixii la mid ah, taasoo badanaa dhacda xilliga kulaylaha ah. Agtidan waxaa loo yaqaanaa miasma theory of disease, waana halka uu ka yimid erayga malaria oo kasoo jeeda af Talyaani macnihiisuna yahay hawo xun oo wasakhaysan. Waxayna u arkiyeen in malaariyadu ay ka timaado hawada wasakhaysan ee wax xidhiidha lama aysan lahayn qaniinyada kaneecada. Qarnigii 17-aad ayaa la hindisay teknolojiyadii noo suurta gelisay inaan aragno microorganisms ama noolahan yaryar ee isha ka qarsoon. Waana markii la sameeyey microscope-ka ama weyneeyihii ugu horeeyay ee awood u leh inuu muujiyo jiritaanka noole yaryar oo isan ishu qaban. Waxaa sameeyey Leeuwenhoek oo kasoo jeeda dalka Holland. Waxa uu gacantiisa ku samaystay weyneeye ka duwan noocii Robert Hooke unuga ku dahfuray kana awood badan, oo halka weyneeyihii Hooke uu lahaa awood weyneysiin oo 20 ilaa 50 jeer ah, midka Leeuwenhoek waxa uu awooday inuu weyneysiiyo ilaa 270 jeer. Taas ayaana u suuragelisay inuu arko wax aad uga yar unugii uu Robert Hooke dahfuray. Waxyaalihii uu weyneeyaha awoodda badan ku eegay waxaa ka mid ahaa biyo uu haro u dhow kasoo qaatay. Markuu weyneeyaha ku eegayna biyihii nadiifta u muuqdayba waxaa dhex yaacaya waxyaalo uu ku sheegay xayawaano yaryar oo dhaqdhaqaaqoodu aada u dhaqso badan yahay, mar kor u boodaya, mar hoos u boodaya, marna wareegaalaysanaya. Sidaas ayuu taariikhda ku galay qofkii ugu horreeyay ee microorganismska arka ee dahfura. Laakiin Leeuwenhoek iskuma xidhiidin noolahan yaryar ee uu arkay iyo cudurro ay dhaliyaan ama dhalin karaan. Muddo kadib ayay dadka qaar isku dayeen inay xidhiidhkan sameeyaan, laakiin aad baa looga soo horjeestay. Waxaana mid ka mid a loogu jawaabay in waxa uu ku hadlay ay tahay macno darro aan mudnayn in waqti lagu lumiyo u jawaabideeda. Meeshii xilligaa la joogay waxaa laga dareemi karaa qisada Dr. Ignaz Semmelweis. Dumarka umulaha ah ee Yurub qiyaastii 25 ilaa 30% ayaa xumad u dhiman jiray xumad infection ka timid. Semmelweis waxa uu bilaabay inuu u kurgalo sababta ay dumarkani u dhimanayaan. Labada qaybood ee dumarka lagaga umuliyo, midna doktoro iyo arday caafimaad baranay ayaa joogay, midna umulisooyin. Kan doktorada ayay dhimashadiisu 3 jibaar ka badnayd kan umulisooyinka. Dhimashada dheeraadka ah waxa uu ku sababeeyey in doktoradu ay infectionka u keenaan dumarka, iyaga oo meyd ay qalayeen ka yimid ayay dumarka ka umulin jireen, wuxuuna amray inay gacmaha dhaqdaan intaysan taaban dumarka. Taasi waxay keentay in dhimashadii ahayd 100% ilaa 18% ay hoos ugu dhacdo 100% laakiin garwadeenkii sayniska ee xilligaasi ma soo dhoweynin
Semmelweis iyo waxa uu sheegay dhagaha ayaana laga furaystay waana la la dagaalamay ila markii dambe uu isku buuqay wuxuuna dhintay isagoo ku jira cusbitaalka dadka waalan ila 200 sano ayaa ka soo wareegtay dahfurkii microorganismska iyo markii la isku xiray iyaga iyo cudurrada ay dhaliyaan Louis Pasteur ayaa ka mid ahaa saynisyahannadii muujiyay in noolahan yaryar gaar ahaan bakteeriyadu aysan iska joogine ay saameyn leeyihiin oo ay mas'uul ka yihiin khamiirinta cuntadu inay xumaato iyo waxyaalo kaleba waxa uu tijaabo ku muujiyay in haddii caanaha la kululeeyo oo bakteeriyada laga dilo aysan hore u xumaaneyn hannaankan oo isaga lagu magac daray ilaa iyo haddana caanaha caagadaysan loo adeegsado waxaa la dhahaa pasteurization wuxuu hindisay tallaalo lagu daweyn karo cudurrada qaar waxa kale oo uu soo jeediyay in suuragal tahay in noolahan yaryar ay cudurrada dadka ku dhaca sabab u noqon karaan waxaase taas xaqiijinteeda ka lahaa Robert Koch oo Jarmal ahaa tartanka ka dhaxeeyay isaga iyo Louis Pasteur Koch waxa uu tijaabooyin ku cadeeyay in cudurrada sida cholera iyo TB-da iyo kuwa kaleba mid walba leeyahay bakteeri u gaar ah oo sababta cudurkaas Koch iyo kooxdiisi waxay dahfureen noocyo badan oo bakteeriyada ka mid ah oo sababta cudurrada faafa infectious diseases waxay dahfureen bakteeriyada sababta TB-da bakteeriyada sababta cholera Pasteur iyo Koch dadaalkoodii waxa uu xoojiyay aragtida ah in cudurradu ay ka dhashaan germs germ theory of disease aysan ka dhalan hawo wasakhaysan miasma theory of disease waxaana bilowday isbeddel ku yimid hab fakirkii jiray kaas oo keenay in miasma theory laga guuro oo germ theory of disease loo guuro ilaa iyo haddana waxa shaqeeya waa germ theory of disease erayga germ ama germs ma aha eray bixin sayniseed erayga saxda ah ee tilmaamaya microorganism cudur dhaliya waa pathogen waana cashar soo socda oo markiisa iman doona hadii la leedmo erayga microorganism haddaan dul istaagno waxa uu ka dhashay laba eray oo la isku kabay micro oo ah wax aad u yar iyo organism oo ah noole marka waa noole yar waxaa kale oo iyaduna jirta micro waana isku macne microorganism iyo microbe isku mid barashada iyo baaritaanka microorganismska waxaa lagu dhigtaa laanta microbiology noocyada kala duwan ee microorganismska waa bacteria archaea fungi protists iyo viruses bacteria iyo archaea waa prokaryotes oo unugoodu ma laha nucleus ama bu wixii 70-yadii ka horeeyay archaea waxa wixii 70-yadii ka horeeyay archaea waxay ku xisaabsanayd bacteria oo mar dambe ayaa la ogaaday inay siyaabo badan uga duwan yihiin ayna yihiin noole gaar ah wariin lama hayo cudur ay archaea sabab u tahay noolaha adduunka ku nool ee eukaryotka marka laga reebo xayawaanka animals dirta plants iyo fungi inta soo hadda ayaa la isku dhahaa protists waxaa ka mid ah protozoa iyo algae laakiin uru sida kuwa kale rasmi u ah ma aha ee wixii meel loo waayay baad moodaa in halkan lagu soo ururiyay protists waxaa soo gala microorganismska sababa duumada malaria oo casharkaas ayaynu ugu tagi doonaa haddii aan la idmo fungi iyo protists waa eukaryotes oo unugoodu waxa uu leeyahay bu virusku ma aha noole marka la adeegsanayo astaamaha nolosha ee biologiga waxaana lagu tilmaamaa acellular oo malaha unug bakteeriyada iyo viruska ayaa inta badan xoogga la saaraa maadaama ay sababaan cudurrada ugu badan ee aynu eegi doono meel kasta ayaa laga helaa microorganismska meel aan noole kale xamili karinna qaar ka mid ah oo dhibaato la'aan ugu nool ayaa la arkaa intooda badanina wax dhiba inooma geystaan taalidkeeda dheef badan ayay inoo leeyihiin la'aantood
cuntada ay ka mid yihiin canjeelada iyo rootida lama samayn karo, oo fungi nooc ka mid ah oo yiis la dhaho ama waxaan khamiirka u naqaano ayaa suurageliya fixitaanka burka ama daqiiqda. Qaar ka mid ahna waxaaba loo adeegsadaa samaynta dawooyin. Carradu kama maaranto microorganisms si dhirtu nafaqo u hesho, oo nitrogenka hawada ku jira intay ka nuugaan ayay u beddelaan isku dhisiyo ama compounds dhirtu nafaqaysato. Jirkeennana meel kasta ayay ka joogaan. Qaar ayaa halis inagu ah, laakiin badankooda kama maaranno. Waxay inaga kaalmeeyeen difaaca jirka, dheefshiidka cuntada, samaynta vitaminada qaarkood. Cudurro badan ayaana gadaal laga ogaaday inay xidhiid la leeyihiin waxyeelo soo gaadhay noolahan yaryar ee jirkeenna ku nool. Oo tusaale ahaan, ilmaha qalliinka ku dhasha cudurrada qaar sida xasaasiyadda iyo neefta ama asma way uga nugul yihiin ilmaha caadiga u dhasha. Sababtana waxaa loo malaynayaa inay ku kala duwan yihiin microorganismska ay hooyada ka qaataan, oo qaar ay ku yaryihiin ilmaha qalliinka ku dhasha. Laga bilaabo xilligii Pasteur iyo Koch waxaa lagu waday dagaal baabi'in ah, laakiin dhowaan ayaa la dareemay deefta weyn ee ay noo leeyihiin. Waxaana la dhihi karaa waa qaybaha biolojiga ee weli curdinka ah, wax badanna aan laga daahfurin. Dhanka kale, malaayiin qof ayaa sanad kasta u dhinta cudurro ay sababeen noolahan yaryari. Waana sababta keenta inaan halkan kaga hadalno.